dantooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo inay walaalayaan dadkooda dhisaan qiyamkiisa iyo karaamadiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii anigoo Cabdikariin Sheekh Muuse naynaaseeda qalabdhagaxda aada loo yaqaana, magacyadan Cabdikariin way wada badan yihiin, oo qabashadaydii iyo jeriimadii xamar ashkhaas yaru ay geysatay aada uga dhiidhiyey, runtii isgarab taagay, dambiirkii walaalnimo muujiyey, Soomaali oo dhan mideeyey. Runtii waxay ahayd taariikh laba ilaawaana oo ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah, isku jiid ah, isku dad ah, isku dan ah, qaraabo ah, wada dhashay. Soomaaliga jooga Lowyi Cado iyo Baabul Mandad iyo midka jooga NFD iyo midka jooga Aashica iyo ka jooga halkan diridhabo Cagsaaba, ool Soomaali, qof kastoo Soomaaliyu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo Soomaalinimo. Wixii kala qaybqaybinayay waa cadow Soomaaliyeed, wixii isku dirayay waa cadow Soomaaliyeed. Waa hal dad, waa hal diin, waa hal dam, waa hal dhalasho, waa hal ummad. Sabab ay ku kala tegi karaan ma jiro. Waxay ka guuleysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guuleysan doonaan. Waxay ku guuleysan doonaan Ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ayay ku guuleysan doonaan. Waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhisay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay walaalayaal. Waxaan xoojinayaa midnimada, isku duubnida iyo sidii loo ummadda Soomaaliyeed muddooyinka lagu sameynahaya kala qaybin, isku dirid, in dib loo wada mideeyo, dib loo wada walaaleeyo. Ballanteenu waa taa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan iyadana dardaarno shacabiga Soomaalida iyo shacabiga Oromadu waa laba dad oo walaalo ah, oo deris ah, oo diin iyo dal iyo deegaan intooda badan wadaaga. Sidaa darteed ma culloobi karaan, colaadooduna ma ahayn mid iyaga ka timid, sidaan anigu aaminsanahay ma aysan ahayn. Waxay ahayd mabaadii qorshaysan oo loogu talagalay in lagu cibri dheeraysto. Ilaa haddana way socotaa mishinkaas iyo shirqooladaasi waxaan filayaa inay weli socdaan. Waxaan u soo jeedinayaa labada qowmiyadood ee walaalaha ah inay iscafiyaan, wixii ku kala maqan isu celiyaan, wixii xaqa isa siiyaan, wixii hantiya isu celiyaan, gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, wada dhistaan dalkooda. Waa dadka isugu xaq weyn, waynu hubnaataa dhammaanteen, waynu wada hubnaa. Idinka oo intiina badan hadda aan filaya amaq wada ah qowmiyaddii Soomaaliyeed, booqda walaaladiin qowmiyadda Oromada, walaalnimo iyo nabad ku wada noolaada. Iyagana waan rubaa inay diyaar u yihiin inaad walaalowdaan, wixii hore dhacay laga toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo, aayaha ummadda iyo qiyamkeeda in la wada dhiso, horumar la wada gaadho, in loo soo noqdo, inay diyaar iyaguna u yihiin. Waan hubaa guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.